Xasan Jiwaa ma guuraan sumada iyo tahay aqoonsi aan suureynin ah soldabaala ma sheeko aan sax kuugu tilmaamo siinleyda santaag xaguu ku geyn haddaan diidi karin sakaraadkiiyo geeridii sanado baa adoo joogaa saacad qura lagaa siibi nafta si sibiq ahayd allahayow soomaalidaan ka dhashay kalsi ka tahay si uun dheh waa la sitaay sanado walba waxaan saadaashaa siday ku midoobi lahad iyo siyaabo wacane sohodimahad kala surateen subad maxaa keenay silac iyo heyb sooca seediyo xigaalo maxaa keenay seer iyo xuduudo sokee sidii shisheeyihii seeftan quyan maxaa qoorta kuu suray subxaanallahi sidii ruux waara sabarkii iimaankii maxaa sayray wanaaggii silonaa iyo naxariistii sifi islaanimo saalmaha ee maxaad ku saluugtay dhaqankii suubara haddaydan sidaan wax ka bedelin ogaada soo yaarkii sida cadinka isbada eh santanadu waa lama huraan sareedi iyo sarreyn buu rabaa calankii waa haddii lagu soo yiyo sinaan iyo cadaalad siyaasad aan laisku koobaynin eh saaxsixaroobaad adigoo ku sugan maxaa ku baday silac iyo baaba siimaar iyo doog suud barwaaqooso uma roona xoolaha waa caano saafi ahe siigo iyo boorsa waxaan maxay tahay saadaasha xun waa sifa abaareede sanado baa adoo tanaaday sakan qura lagaa socodsiin sanuudi ilan aakhro sarifilmaysidi safar joogtaha weeyaan sugaysi toogaa si kastood isu adkayso ood seegeynmarne allahayow soomaalida aan ka dhashay kale sii jeeda sacad walba waxaan ku salalaa iyadoo saf qura wada safarnisa saaray satirka i laabta socdaal baan ahay sahan aan daalino waa intaasoo helaha sidaan rabiya si ka fiican soort iyo goosaartii waan sitaa sahaydii ma seexan doono ilaa reer ku soo dhigto sigtin uma dhinto kama boqosan ku nifla nacbah waryaada sidaan ishudhaama saahidnay sariigtiiyo marxabayntii maxaa siyaasaday sukaynimadii caaboonay sifeyga dhaqankii hidiyaa bedeli kara siifkeenee asaliga ahaa seeribeenaadka rabaa inaan saaro hadday ii suurodo doonisteeda niyadsamada ah sacbada maan isku jidna kolaysa seegi meyn abidee si kastoo ay tahay saamigaan lahayn siduu nagu kala soocay gaalkii caddaa sir baa ku duugneyde sidbursi buu u dan lahaa ma waadan fahamsan sukeeyahaygiyow siyaasaddu noo galay saaqadkaase allahayow soomaalidaan ka dhashay soo sida maanta si ka roon naga saar sargaxnaantuya sabun aakharkii miyaa waqtiga adigaa sarguuya sacdii qiyaamaha allahayow naga salaamayaal baadaan soo mutaxan adigaan kuu sajuudnaa sacbadaan kuu taagnaya sahal amuur ah.